iyadoo ay jiraan dad iyo fara badan iyo la daalaa dhacay xanuuno kala duwan ayaa haddana waxa magaalada beledweyne ee xarunta gobolkii Hiiraan ka jira meelo fara badan oo lagu iibiyo min daawaadka noocyadiisa kala duwan. Maxamed Shariif Cali Axmed Qamraani waa mid ka mid ah dadka ka ganacsada min daawaadka. Mar aan ku booqday goobtiisa shaqo ayaa waxa uu iga warbixiyay noocyada kala duwan ee min daawaadka iyo waxyaabaha ay dadka u tarta min daawaadka. Waxaan iibinaa malabka, xabasowdada, hililijka, bililijka, ablajka, kaamun aswadka. Alaabaha aan gadno waxaa ka mid ah sida macnaha hablaha xanuunsan, naagaha xanuunsan, dumarka xanuunsan oo mandhicidaha iyo dhabarkiya laga haayo ama dilmaayo ama dabeesha ama umusubyaanka. Waxaan samaynaa, hadduu Ilaahay ku rooyin yahay, waxaan samaynaa lix daawo ayaan u samaynaa: mid abka laga cabaayo, iyo mid la marsanaayo, iyo mid mahatahliile, iyo mid laisku uminaayo, mid shaaha lagu darsanaayo, iyo mid macnaha dhabargoona. Lixdaas shay ayaan gadnaa inta badan. daawooyin kalena waa jiraa insha allahu tacaala, sida Ilaahay ku roon yahay: infashanka, galaha, madhicir xanuunka, qorcuncunka. intaas dhan waa ka shaqeynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. waxaa kaloo noo ziyaada xabasowdada oo caadiga waa gadnaa, malabka waa gadnaa, alaabaha kale oo min daawaadka oo dhanna waa gadnaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. ilaahba maad iska leh, waana ku dhaqannahay ilaahi mahadii subxaana wa tacaala. sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dalalka Yurub laga soo dalbado min daawaadka. min daawaadka inta badan magaalada beledweyne ayaa aad u qaadata, laakiin dibadahana waa laga soo wacaa oo ka soo dalbadaan sida Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Sacuudiga. meelo badan ayaan u samaynaa oo u dirnaa insha allahu tacaala. malabka waxaan iibinaa $45 ilaa $50 ayaan iibinaa. xabasowdada litirkii $20, $22, nus litirkii $10, rubicii $5 ayaan iibinaa. xabasowdada yarka dhibic $25 aan gadnaa, $1 waa gadnaa, $2 waa gadnaa. inta adiga dadka bini'aadamka macna u baahan yahay aad iyo aad ayay u fahansan yihiin. meel walbay ka imaadaan, qoracsina laga yimaadaa, baryaa laga yimaadaa, xataa tuulooyinka magaalada beledweyne ku hareereysan way soo dirsadaan oo waa u samaynaa, waana u dhiibnaa. Cabdisamad Cilmi Cabdiraadi, IUTV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, beledweyne.